madaxweynaha dawladda Hirshabeelle mudane Cali Guudlaabi Xuseen iyo UFD uu hoggaaminayo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dawladda Hirshabeelle. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa soo dhaweyn ballaaran u sameeyay mas-uuliyiin uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dawladda Hirshabeelle, saraakiisha ciidamada dawladda Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar, kooxda hidaha iyo dhaqanka barbaarta Gaashaaman iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhaweynta madaxweynaha kadib ayaa waxaa loo soo galbiyey aqalka madaxtooyada Hirshabeelle, waxaana warbaahinta la hadlay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada ahna afayeenka dawladda Hirshabeelle Daawud Xaaji Ciiro isaga oo ka warbixiyey intii uu madaxweynaha ku sugnaa Muqdisho iyo kulamadii uu la soo qaatay madaxweyne Cali Guudlaabi Xuseen madaxda qaranka. Maanta madaxweynaha dawladda Hirshabeelle mudane Cali Guudlaabi Xuseen waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada dowlad goboleedka Hirshabeelle caasimadda Jowhar, waxaana garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere magaalada Jowhar ku soo dhaweeyey guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dawladda Hirshabeelle iyo wasiirro mas-uuliyiin kala duwan iyo bulsho weynta ku nool magaaladan Jowhar. Runtii madaxweynaha waxa uu waayahanba socdaal uu ku joogay magaalada Muqdisho, waxa uuna halkaasi kulamo kala duwan oo muhiim ah oo kula soo qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Runtii waxyaabaha ugu muhiimsan ee kulamadaas hadda loogu hadlayeen waxay ahaayeen annagu og dadkeennu inay haystaan dhibaatooyin badan oo la xiriira abaaraha, in dadka ku nool deegaanada Hirshabeelle ee la daalaa dhacaya abaaraha loogu samayn lahaa gurmad degdeg ah, annagu og in dadkeennu runtii abaaruhu ay fara ba'an ay ku hayaan iyo biyo la'aan baahsanna ay ka jiraan dhulka miyiga ah ee deegaanada Hirshabeelle. Waxa kale oo uu soo hadal qaaday afayeenka dawladda Hirshabeelle Daawud Xaaji Ciiro inay socdaan howlgallo lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab, waxaana uu carabka ku adkeeyey howlgallada ka socda gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale madaxweynaha dawladda Hirshabeelle muddadii uu magaalada Muqdisho joogay, kulamada madaxweynaha jamhuuriyadda uu la soo qaatay waxaa ka mid ahayd oo looga hadlay sidii deegaanada Hirshabeelle kooxaha argagixisada ah ee dhibaatada ku haya ay dadkeena mar walba qarxinaya, caqabada ugu weyn ee deegaanada ka jirta ay tahay Al-Shabaab, sidii laysaga kaashan lahaa in deegaanada Hirshabeelle looga sifeeyo kooxaha nabadiidka ah. Sidaad ogtihiinna, haddaba waxaa bilowday dhaqdhaqaaq badan oo la xiriira la dagaalanka kooxaha nabadiidka ah oo runtii dhibaato ba'an ku haya deegaanadeenna. Gobolka Hiiraan Al-Shabaab waa lagala dagaalamayaa, halka Shabeellaha Dhexena deegaanada dhaca dhinaca cadalana uu ka socdo howlgallo xooggan oo looga hortegayo kooxaha nabadiidka ah ee Al-Shabaab insha allahu. Meelaha kalena waa ay ka bilaaban doonaan insha allahu. Cabdiraxmaan Cali Diriye, Cabdiraxmaamidaye, Star TV, magaalada Jowhar. Dahab Shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahab Shiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahab Shiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, website-ka Dahab Shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahab Shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahab Shiil ee dunida dacaladeeda. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.